dhanka kale siyaasi cali maraykan ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha somaliland uu ku tagay ee dalka gani warkan waxaa soo diray wariyahayaga maxamed shaqale cali cilmi warsame cali maraykan oo saxaafadda kula hadlayay deegaanka kalabayd ee gobolka sool ayaa ka direen celiyii hadal uu dhowaan jeediyey faysal cali waraabe wuxuuna sheegay inay gaf tahay in maalin walba uu aflagaadeeyo mas-uuliyiinta beelaha daarood waxaan la hadlayaa faysal faysal horaan u wada hadalnay faysal waa nimaan xishoonayn waa nimaan wax isku falayn hadduu wax isku falayo dee wixii horeba ma sameeyeen aan sheegayey markuu isdhiibayey ee isu dhiibayey dibadaha wixii uu yidhi waa laygu sameeyeyna waa saaka war sheegaya awal hunana dee shaqadiisa waa taad iisha oo laba meelood bay ahaydo isaaqna hadeerna isaaq buu basaas noogu yahay hadeer ha farmaajo u shaqeeyaa caydiisa iyo waxa kan iyo islaadalkan ilaa iyo wuxuu ugu tegey meesha la yidhaahdo belgium buu ugu tegey ilaa intaasuu socday isaagu talow mayayan wax garanay mayayan wax la socon wou lacag ka soo qaatay maalin walbana way wada hadlaan oo lacagtu u soo diraa wuxuu u shaqeeyaa dowladda federaalkabuu u shaqeeyaa faysal cali waraabe waa war cad oo bruufa wey qodobkaana faysal waxaan kaga baxayaa faysalow haddaad ismaqlayso ama waxa aad tahay aad og tahay ama isaa koogyahay waa koogyihiin waa kuu qarinayaane waxaad doonto kumaad hadasheen daaroodkana maad caydeen kuwii horeba maad caayi jiray ahwiyaha ee meelaha marmari jiray waxa weeye daaroodka caydiisana waa daarood waa niman dul badan waa niman aad iyo aad u degan waa niman dowlad yaqaana cali maraykan wuxuu kaloo soo dhoweeyey hadalkii doctor cali khaliif galayd inaysan jirin cid siinaysa ictiraaf somalila anugu waxaan leeyahy waxba kama jiraan sida cali khaliif u sheegay wax ka jiraan ma jiraan cali khaliif qodobkaasaan soo qaadanayaa un wuxuu yidhi xalay shalay waxba kama jiraan arrinkaa waana nin weyn oo wax gara hawaalanina ha wareerina wax ka jiraan ma jiraan arrinkaa wax ka jiraan mabal cid idin ictiraafi kartaa ma jirto buntland baan la hadlay sidii axmed cilmi cismaan iyo deni u qabsadeen wax hadala iyo wax juuqa iyo wax jaaqa somalilanka waxaa samaynaysa dhibaatooyinka samaynaysa dalka ku soo duulaysa weli kamaan maqal madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaad u jeeddaan lama garanay aniga waxay ila tahay in la xoreeyo dalka bay ila tahay dalka in la xoreeyo ila tahay waxa weeye wixii aynu ku ballannay waa ogeydeen waa ka waraysteen inkastoo ninka marka la dooranayo uu wuxuu doono yidhaahdo wuxuu doono ku hadlo waad ogtihiin wixii aynu ku ballannay ama ku wada hadalnay waxaan leeyahay dalkaa la xoreeyo